كلهم وعن أول أكسن دوادي أشياء هودي نقد دواتاي كسر هذا برامج كوركي وقدم به بقينا يوتيوب كوقت هذا نوكلات كده وين جرتين أنا قصة بير فضل أنا أصحابتي أنا كمان نقص سبسكرايب تاني جي لابن جنب لال كنا فرو سياد نقطة تقفك وجوه الرأي هلا وركي وربحنا ذا هل كان سوق قلنا ورائد وحساسي هاي عند دوادي الكو هاي لاس عناد يعني كوهر مري دونا كدي منو حنيجي دونا دجالدي وقدم به iyo qorshaha uu madaxweyne xasan sheekh ka wada galmudug meesha ay marayaan in la soo horaanta ilaa iyo dhamaadka aan ku bilaabo dagaal iyo duqeymo ayaa laga soo wariyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool halkaas waxa ku dhintay oo la sheegay inay dishay duqeynta ay ciidanka Soomaaliland u geysteen magaalada Laascaanood Allah u naxariiste abwaan jaamac kaliye oo ka mid aha suuganleyda Soomaalida gaar ahaan bahda gabayada maalin ka hor geerida abwaanka ayaa dib u faydeey in xaaladda magaalada Laascaanood tahay mid wali cakiran maamulka Soomaaliland waxaa dhawaan dhanka buurta gacan libaax uga furantay xiisad kale halkaas oo ay galeen kooxo hubaysan oo jabhad ku dhawaaqay waxayna laayeen ciidan booliska Soomaaliland ka tirsan waxay leexsadeen gaadiid waxayna ku kaceen afduub Muuse Biixi Cabdi إمام الكيسو إلا إهدى تلابة وين ومقادين لنك بورتا قعن لباح أو قدها مام الكوكوشرتا وحالا شاقي إن لو دري أو ديال دقن إيداد حال نباديت كرادية كوحدا حتى إيدان لمدل ديجن ولي دوان موسى بيحي أو ميل مناسبة ده كهل دي وحو موجيي ولا على حريرة إن حيسا داسي أي ديب او دكتو دمع سومالي لان إي سوساريست الشدالكا oo uu sheegay inay qorsheynayaan in horumar laga gaaro bisha December ee sanadkan. Taas beddelkeeda, Laascaanood waxay maamulka Soomaaliland ku wadaan duulaan hubaysan iyo duqeymo. In Muuse Biixi uu gacan libaax oo cinwaan la doono Laascaanoodna duqeyn waxay dadka baraysaa Muuse Biixi mar labaad. Marka la isbarbar dhigo labadan ficil, Biixi waxa wajahaya eedeyn qabyaaladeed quus iyo siyaasad xumo sheekadan waxaanu ku eegaynaa laba dhinac ku eedeyn qabyaaladeed hoggaamiye Biixi waxaa lagu eedeynayaa inuu ku kacayo ficil qabyaaladeysan oo uu si weyn uga leexday dhabihii hoggaaminta maadaama uu gacan libaax nabad la doonayo Laascaanoodna uu rabo inuu military ahaan u xalliyo. Labada dhinacba ciidan hubaysan ayaa maamulka ka hor yimid laakiin sida muuqata isku xeer laguma dhaqin. Macna aan xisaab qabi lahayn dadka ma siinayaan kala duwanaanshahan. Haddii dadka qaar dhihi lahaayeen tii hore ee Laascaanood ayuu wax ka bartay Muuse oo ma raba inuu dagaal kala doorto waxaa ka hor imaanaysaa su'aasha ah muxuu weli Muuse u dooranayaa inuu Laascaanood dagaal ku xalliyo. Labo tabardarro Soomaaliland muddo ka badan 7 bilood ayay Laascaanood ka joogtaa banaanka. Awooddeeda ciidan iyo middeeda siyaasadeed labaduba waa u saamixi waayeen inay ku laabato gudaha Laascaanood. Khubarada amniga waxay sheegayaan in haddii gacan libaax dagaal lala aado oo haddana laga keeni waayo wax libin ah inuu maamulka halis ugu jiro inuu ciidan ahaan u fashilmo taas oo meesha ka saareysa awooddii uu Muuse lahaa waan dhisnay waxaana kadib sahlanaan doonta in ciidan ahaan si degdeg ah loogu soo dhiirado maamulka sidaas darteed dadka qaar eedeynta qabyaaladeed ee Muuse Biixi ku wajahan waxay ku kabayaan quus dhanka ciidanka ah wahagaag Laascaanood intaas ayaan uga baxayaa waxaan ku soo afjarayaa dagaallo afar goobood maanta ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kooxaha argagixisada khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyay ee gulufka dagaal ee galmudug ka socda fadlan daawade warbixintan sidoo kale ila dhamayso ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii siqaya qabashada degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Dhowr jiho ayay ciidanku uga socdaan magaalada. Kooxaha argagixisada ayaa dagaal kala hortagay maanta
ايدان كا كسي جيدة دقمدة عالبور إلاي أفر قوبود أو كالدوبان أي كدعين دقالة قصارة بدن دليجي يدو عيدان كدولدو أي ولسي وضان إني كسي دوركان ديغانة دا أي كوحا هرقاك حسكا جوغان قل مدوك دقالة دا ماانتا وحي أبض نايين كوبا توسا وحانا كو يراد دوغينتا وحا كالو لفشيليي غاري أي كوح دوكا سوبو حسي وحي بها غرحا أفر تاسي دقال وحالة سووريي إن كوحارك كحيسد وغرد ماتاي كودباة سدن ميليشيا حالكا دانك عيدن كدولة دان الله شايغي إنو هال أسكرد دينتاي قار كالان عيدا وحمين سيد او حقيجيي أفين كوسارة دقاشان ديقا صوماليا مركا لغا ريبو جيهادي حكتا مغالة دا دو سمريب دمان جيهوين كالة أي كسعودان عيدن كدولة دا أي كسي جيدا عالبور تاكتيكا دagaal oo ay kooxda damacsaneed oo dhowr jir oo horna isticmaashay ayuu general abdullahi ali aanood sheegay in laga baaran digay oo kooxda si siman oo dhul iyo cirba leh lagu weerarayo loogana sifeynayo deegaanka dadka reer guuraaga ee deegaanadaasi ku nool ayuu bogaadiyay afeenka wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya kooxaha argagixisadu kama hadlin dagaalkan maadaama aanay inta badan ka hadlin dagaalada ay ku jabaan awfidki wasaaradda gaashaandhiga ee Soomaaliya waxay faahfaahisay dagaaladii maanta dhacay iyo qasaaraha wararka soo kordho warbixinadeena kala ayaan daawad idin kugu soo gudbin doonaa intaas ayaan ku soo afmeerayaa akhbaraadkii ugu dambeeyay bogeena YouTube-ka aad ka daawanaysiin nabadi dalbashayru ku saarayno taliska deegaanadeena waxyadana caawa ilaahi subhanahu wa ta'ala xaqiisa ka sugnatay inay soo gabagabowday oo ay noo soo dhamaatay halgan dheeraada oo aynu dhamaantiinba waxa weeye ka wada shaqaynay oo iyadana hawshan lamida 22 bisha horteed ayaynu waxa weeye diinay qadiyada cad oo aynu aanba baxnay inay arrintaasi noqoto arrin aynaan aqbalay caawana waxaan idin ku bishaareynayaa oo aan idin cilaaminay waan cidna wax laga weydiinaynin sawirka aad daawanaysaan inay waxa weeye tahay basekeeni military lagu toobaray carruurada wadada loogu furayay ciidankeena gooca cadde wadada loogu furayay sool sanaag iyo waxa weeye ee labada muuse iyo sacad yunis inay heegan ballaaran ay galaan waxa hadaba dhamaantii la idin ogeysiinayaa ciidamada gooca cadde jooga inay goobta tagayaan goobtu waa tii goobta waxa la yiraahdaa goof waxay 60 kilometir wax ka yar u jirtaa magaalada Ceyrigaabo koonfur kaga beegan tahay waxay dhinaca ku haysaa Belweynta ay walaalaha nahay ee Belweynta hartiyeed ee dulbahantay waxay dhinaca kale ku haysaa beera kale oo aynu dalisnahay gobolada waxay sidoo kale dhinaca ku haysaa magaalada Ceyrigaabo oo ay dhinaca ku hayso waxa amar lagu siinayaa dhamaan tiknikada beesha ay leedahay iyo askari kasta oo ka tirsan xarumaha taliskii lagu la kala tashaday ee gabalkiisu uu dhacay inuu iska xaadiriyo ciidamada beesha garxad islaan ee goof ciidamadeenni jiday ka baxaan iyo caruurteenna la lugooyo loo kaxaystay gooca cadde iyagana waxaynu leenahay bayskeenna beeshu ay leedahay ee ciidamada heeganka ah oo ka badan 250 caawadan aynu joogno waxay iska dhiibaysaan goof oo koonfur ka xigta magaalada Ceyrigaabo 60 kilometir waxaad ka soo gali kartaan ciidanka gooca cadde jooga qaybta dulbahantaha qaybta deegaankeena iyo wada kasto arintaasi ku furan nin kasto oo gaari la yimaada wuxuu reward leeyahay qiimo iyo darajo beesha dhexdeeda sidoo kale adeeg fududayn hawlaha hawshaasi ah ayaa mar walba idin diyaara ciidamada booliska asluubta ciidanka badda ciidanka militariga dhammaan waxaan idin leeyahay waxay idiin baaqaya dareenka beeshiina sumcaddiinna karaamadiinna darajadii shalay ay weydeen saakay beeshu idinla berber taagan tahay u soo bax caruurta dhafoorka laga tooganayo gaadhiga laangurusalka lala dulmarayo u soo bax madaxda gawaadhida la jiirsiinayo nin qayrka ay jiirsiinayo u soo bax maxay samayn karaan u soo bax hablaha laamida ragga 70 jirka sare darajada xidhanay ay laamida ku tumanayaan u soo bax si lamida siday ciidanka u baxeen
قبل كساحل مرودي تشيحي قبل كتوكدير لما انتي وحنا دلاي حرمت قوف بايس كحاضر نيسا لما تنشر كستو حوق لو ديغان كتوكا يكو قلبين لقا قاضي لما انتي بين تنسات تقيسا بيلها وضاي كبحان يبنا قوش عدوها يسيدا بيلها وحوة يقدا بورسية عيسى يبيش قبويو اهلا وسهلا تيم قارا يدن كان الله يدن كبالا من اياه إنا ديغان كا يدن كنا وضاي كبحان عاهشان قوش عدوها ولقو كلا تقيسا عيدان كاس قواردنا وحير بيدين جرا وحدنا عكو هايسان بيش دارو دي سماعيلة هارتيات سعيد هارتي خاصة بيش الدول بحانتي ووضادا سي ايدين فرونتينا سوا بحدا ودك استيه جاك استو دوب حيسان اهلا وسهلا هدي حتى الدريقة دو كا قلدنتو وعكو ديارة حرمد لقرات شامع يا بيروين تلول بحانتي ووضادا كو فرأيا وقد كتلفون كسيد توسل لقوقو هبيو نين كستو قاريدي سلاي مادا وحمد عيسى دول صارا سمعات درجو إيا كرامو إيا الشرف قواني دواتي لعقتين واتليق عرورتين اللقو دادين ايو واعشورتين وادولكين واهنتدين تن تاوسن دولار طبان كون او دولار اياد وكفري سنيسا قوف اسكري قاري لاي مادا اسو فريستا بدبادية درجة لانتيسا هنشباد تهدد يدقني مادا تاليسكا قوش عده لحتا الله سيدوكالي عيدا مادا عيري قابت شوبة كوا قبل كذا وحوي عرف وين شو بقى السناك يا كوا سول شو بقى لما أنت لو حيسك عادنا إنسان هلكا لأن يرى ذا حق له وحيه قلنا كتوا برانا يا وحك استوى عيسي قادن كران قادنا يا حرم تاس وحين يلالنا إن حقوق الإنسان كا وحين يلالنا إن ديجنا ذا كلاينا إنه نبض كلار نولا إنه وحين ديدنا هاي تلس ديكتاتورية يبغرتو يليني قر حد يسكت الشدة قوة له أول له لا يحترامه أو شرف يا كرامة له وتأيل دونه مضل يلي مروي ملك استدلك يدبد بي قد جيسن إنسان واي بلاده تهاوشي دل والبا وحلاقة بعد قاله يسوي سكحدان أو آه واي صار دمات يقع موسى سوى عم بود جيسن يا يكاهن يا سلابا سلابا ساك وركي صار عد بودي بي نمنافق نما وحيو الدمع سناب بودي بي نمنكي كدم بيينا waxay diibeen waa taladii xalay ay go'aamiyeen bay saakayda cadde soo isteegayno waa tani mikay idin sharaxayeen suldaan guuleed ba kamida uu kowka walaalayaal daliye dibad hadal badani haame mabuxsho hadal yar iyo hawl badan waxaynu u baahanahay nimada gogoshoodi waxaan faraya haweenka gobolka sool ee eelf weyn iyo oog waxaan faraya haweenka labada muuse iyo sacad yunis iyo dhamaan garxajis baray إنه وحوهي صبايا الدراجين كبستياشا إيه وحوهي ساند دبلد الاشتاقان عيدا مدى بيس كملتري باشو هاي اللي دهاي إيه لالينا يحقوق الإنسان كي يدفاع عيدا عرور تلي قودة بلاش مقطاتنا دفاع كرامة دينا وبحق ديد دينا وحوهي ديغان ديننا كالسارة دادك وصفا بيها بيلي قطة للميسو واركي سن سالة دينتا بلوين تابر شعر سيديا يساكا وهلايين إنه وحوهي warkoodu cadaa warkaysan been ma sheega salaaban oo qalbigiisa iyo quluubtiisa iyo qabiyadii ka dhinayd inuu doonayo inuu dhameystiro waxaan leeyahay xoolahayna wada leenay wax xoolaheena geel iyo arid iyo kuruska ayaynu wada leenno wada cunaysa gudida waxa weeye supply garaynaysa way dhisan tahay qurba joogta lacagta bixinaysa iyo dhaqaalaha gudaha joogana waxaan idin leeyahay saaka waxay noo furan laba xarun oo waaweyn هدايم بدل مغلي شرتين قعل لباح قعل لباح لمن كعري عدى قدي السلطان مدر قعل لباح كبري يوم وحنا يد الله إن هاي قوش عطين ساكا كلا قيب سنينا قبل كسول هي سناك بين ساكا كلا تر سنينا بالو اللي بين تي على هاي يدان تي يدقنيت هكو حاضرته بالي وحي بالو قط الله وضع واقلت قبيل لوح وقبيل قط الله ما واقلت وحنا إذا فريا وهل إذا كعلنا يا سبلاي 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 إن قوف قيسان قاري كستو جيتي